mas-uul sare oo ka tirsan dowladda kenya ayaa khamiistii sheegay in kenya ay soo jeedisay in heshiis dhinaca badda ah ay galaan dalalka igad si loo qabuujiyo xiisada u dhexaysa etoobiya iyo soomaaliya ay ka dhalatay heshiis u ogolaanaya etoobiya inay saldhig ciidan ka samaysato badda islamarkaana ay hesho degad ku taalla xeebaha somalilan ee soomaaliya etoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa kowdii januari is-afgaradka la gaartay somalilan kaasi oo somalilan ay ku sheegtay inay marin badeed labaatan kilomitir ah kaga kiraynayso etoobiya muddo konton sana halka etiobiya ay somalilan u fidinayso aqoonsi isaafgaradkan ayaa keenay in soomaaliya ay si adag uga jawaabto xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee kenya ayaa waxaa uu sheegay amaba u sheegay wakaaladda wararka ee reyters in heshiiska ay soo jeedisay kenya oo la tashanaysa jabuuti iyo urur goboleedka igad uu go-aamin doono sidii dalalka aan badda lahayn ee gobolka ay ku heli karaan dekado ganacsi igad waxay awood u leedahay inay diyaariso heshiisa lagu wadaagayo kheyraadka badda ayuu yidhi isaga oo tix raacaya ururka ay ku jiraan dalalka gobolka madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa khamiistii kulan kula qaatay caasimada kenya dhiggiisa kenya william ruto daaadkaasi oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu dhammeynayo khilaafkan waxaan sii wadaynaa inaan la shaqeyno dhammaan dhinacyada annaga oo ujeedadeenu tahay inaan hubino in gobolku uu ugu dambeyntii si buuxda u helo xasilooniya ay yidhi xogayaha arimaha dibadda wadanka kenya waa xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka kenya dowladda etiobiya ayaa dhawaan waxaa heshiis ay la gashay maamulka somalilan kaasi oo la xiriira in etoobiya ay hesho dhul iyo bad markaasi ay ka samaysato dekad ay kala soo degto badaacadaheeda iyadoo heshiiskaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid xadgudub ku ah madax banaanida iyo qarannimada soomaaliya intarnet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet faiber ah oo xawaarihiisu yahay mbayna la socdaan rasifar ay ku jiraan in ka badan af kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah